السلام عليكم واني سلامي ان وحان رو انان كدو حل الا وغنعسي سو مالي دا ايو تراكينكا وحان رو انان ماركتي ان كهالو سوقا حد تاغن ايو حالة دا ان يرت سو مالي دا سو درستي او كساب سن غنعسي تراكينكا ان حل الا وان بحايا حل الا وان كسو غاوين او حواي سوقا situation كيز حد تاغن وحو كحراني هاي سياسة دا ودنكا مركا wax walba oo hay ku hagaagan markii siyaasad wadanka hagaajisan tahay marka transportation kana waa xiyaalo maareed ku xariirsan siyaasada iyo wadanka iyo maareeyay dhaqaaqiisa marka waxaan rabaa inaan la taliyo maareeyay hal inaan ku dhaxdhan yarta Soomaalida oo maalmahan dambe su'aalo badan ay ku soo laabteen dhanyar aad u far badan ay soo waceen qaar maareeyay company xamil waa ay weydiinay walaalo insurance aan bixin la yahay company garana iska xiro african raw ina aan company aan xiro een ragban bay weydii maareeyta hadii company-ga iska xiro hadu markuu suuq fiicnaado kale company-ga ma soo ceshan kara su'aasha waxa uga jawaabaa si general ah qof walba Soomaaliye ganacsiga tracking ku jiro uga faa'iideysto marka hadii su'aashaadu ay tahay walaalo company-ga hadan iska xiro suuqana xiran hadu markuu suuq fiicnaado company-ga ma soo ceshan kara oo contract-yada iyo xul ma heli kara waa maya company-ga hadduu ku fiican yahay oo Amazon ah haysato, contractee ah haysato, UPS ah haysato, FedEx ah haysato, meel walba ka shaqeysanayso, mar hadii company-gan 10 sano haduu jiro xataa oo insurance ay bixinaysay, maalinka company-gan insurance ay ka bixiso oo ganacsi hadana ku soo celiso insurance-iga, maalinkaas ugu dambeeyay company-gaaga, marka dib u soo furato hadana dib ugu soo celiso insurance-iga, broker-ka meel walba waxa lagu arki doonaa company brand new ah, lagu ixtiraami doono transportation business ka tracking ku wuxuu yahay ba inta insurance ah ay soo company active oo ku yahay ba magac leedo mar hadii hoos kaga dhaco insurance ka bixiso meesha suuq dhamaanaya macnaha taas oo soo shaqeeyay company gaaga inta taas sanu joogi iyo experience kuma dhisno midda labaad waxa su'aasha kan yarti ay weydiyeen een walaal hadii company waxay dhahayn hadan company furto oo LLC kale magac aan sameesto iyo number associate daasto oo company tracking magac amal aan la baxo amal for example محمد تراكن ال ال سي او علي تراكن ال ال سي هدي على بحضه او انشورنس اجلين كمبني هدا سفره طب معناها ما اها انه اكسبيرينس كول هان دونو اكسبيرينس هو كبل لو ذا كمبني ماركا سفرت ال ال سي دي او تي اسوسي دايزتو ام سي اسفرتو انشورنس اجليسو او غيران 750000 مينيمم او ريكويرمنت اف ام سي اس اي يو دي او تي ماركا 700 كونتم كون اي كبدن انشورنس لابيليتي inaad galiso alaaga rabaasi fa magaca oo u gala experience-iga maalinkii aad galiso insurance umbu ku bilaabani marka macnaheeda ma aha ina company sofort LLC iyo associate daysto iyo number saas company kuma sameysan in kale waxa sameysatay state ka kaliya ku egtahay nin ganacsi leh iyo IRS umba ku egtahay kali laakiin nin oo maaragtay oo international tax full heist me hit nin 229 highway sameysan kar me hit nin insurance oo maaragtay over the state ay ka dhigid which means insurance malee company gaga as a tracking business loo maarkayo marka saxo la socdo inaad experience company gaga u lahaado waa inuu company gaga insurance liability og yaraan 700 konton kun uu ku jiraa ta saddexaad marka waxa waa in sheega ganacsiga tracking ka hada ku saabsan suuqa faldan hada company leedahay iska xirin suuq walba xalku u noqdo because company yada dhan suuq uu isbedelay situation ku isbedelay terms and condition company yada oo lagu gali jiray webtoon waxa kamid Amazon oo kale hadda waa hore waxa la sameeyay jiray maanta company-ga soo furanay birta marka apply gareeso the next day contract waa helayne laakiin hadda waxa noqotay in Amazon 180 days which means lix bilood ina sugto in Amazon soo aqbasho marka xaalku isbedelaya UPS iyo kale company-da kulli contract ay cishadeen marka waxa sameeyaysa hadda company leedahay insurance kugu jiro xaalku suul kugu xumaado fadlan company-ga saaxirin situation ku sii xumaanaya company-yada maaragtay policy bedelayaan waxyaalo badan baa isbedelay FMCSA terms and conditions kooda soo bedelay iyo waxyaalo badan baa laga bedelay marka tracking business aad isku bedelaya fadlan wax walba dhac company-ga ka xiran hadii xitaa gaariga ka hadlaw saaxiibka company-ga u dhiib gaariga si gali insurance-ka ku gali company-ga active ha ku ahaa mar walba suuq u soo laaban doona xaalku fiicnaan doona waana qeyr doonta insha Allah soul bay ku noqot company-ga saaxirin haddii safety ka xuni aw rarsan tahay ama waxyaalo aad ku rarsan tahayna don't worry insha Allah soo wac waa ka hadlayna insha Allah waxaan ka caawin karaan ka caawinayna insha Allah guuleysta is ilaaliya safety-ga taxadar wixii ku shaqo qabtan insha Allah
تيك توك اللينك كله فوق واتساب كام ميول بماشي اسئله سحر كنت قلت سوي حرير واسمخ لنا ان شاء الله. السلام عليكم.